madaxweynaha Soomaaliland ayaa toddoba shuruudood ku xiray wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee la doonayo inay dib u bilaabmaan. Wafdi erga ah oo ka kala socday wadamada Turkiga iyo Norway oo qasriga madaxtooyada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku qaabilay ayuu toddobadan qodob hor dhigay, waxaana aynu ku soo koobi doonaa warbixinteenan. Soomaaliland ayaan iminka ku qabin wax rajo iyo kalsooni wada hadallada Soomaaliya, waxaana ay u aragtaa kuwa madhalaysa oo aan waxba laga faa'iideyn waqtigan xaadirka. Hase ahaatee, madaxweynaha talada Soomaaliya dhowaan uun loo dhiibay Xasan Sheikh Maxamuud ayaa dardar gelinaya kulamo ay yeeshaan Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ay kaga wada hadlaan mustaqbalkooda. Wafdi doonayay inay u gogol xaadhaan wada hadalkan Soomaaliya iyo Soomaaliland oo ka socda waddanka Turkiga iyo Norway ayaa qasriga madaxtooyada madaxweyne Biixi ku qaabilay, waxaana uu hor dhigay toddobadan qodob, kuwaasi oo ay adag tahay waqtigan xaadirka sida ay uga soo bixi karto dowladda Soomaaliya. Shardiga koowaad ee madaxweyne Biixi uu ku xiray wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa ahaa waa inaanu u wada hadallo sidii laba dowladood oo siman, sababto oo ah waxaanu ahayn laba qaran oo kala madax bannaan oo iskuna biiray 1906 bishii toddobaad kowdeedii. Waddanka Soomaaliyana taasi inta aanu garowsan ma jiro wax wada hadal ah oo dhex mari kara Jamhuuriyadda Soomaaliland. Laba, si loogu gogol xaadho wada hadallada cusub iyo kulamada ay madaxda Soomaaliland iyo Soomaaliya dhex mari doona waa in la fuliyo dhammaan heshiisyadii hore oo si degdega loo hirgeliyo, si loogu beero shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladdaba kalsooni buuxda oo ay wada hadallada tan ku geli karto. Saddex, waa inuu jiraa hannaan dhexdhexaadineed oo caalamiya kaasi oo fulinaya natiijada wada hadalladaasi ka soo baxda iyo madaxda Soomaaliya iyo Soomaaliland arrimaha ay ku heshiiyeen. Afar, waa inay jirtaa xoghayn maamulsho kaydinta xogta, xoghayntaasi oo ku sifoobaysa dhexdhexaadnimo iyo sida oo kale inay hawsha ay qabanayso karti u leedahay. Qodobka shanaad ee ergada wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya uu hor dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu noqonayaa, waa inay jirtaa mabaadii muhiima iyo xeer dhaqan wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya saldhig u ah kaasi oo ka dhigaya mid midho dhala. Lix, waa inuu jiraa jandiiqaya haya khilaafka u dhexeeya labada dhinac si looga wada hadlo arrimaha udubdhexaadka u aha khilaafka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Shardiga toddobaad ahna kan ugu dambeeya ee xukuumadda Soomaaliland ay ku xidhay wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa wuxuu noqonayaa, wada hadallada Soomaaliland iyo u dhexeeya Soomaaliya waa inay ku soo gebagaboobaan waqti xaddidan. War murtiyeedka iyo muuqaalka isku lifaaqan ee ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland marka la eego ayaa waxa muuqanaysa inay mowqifka xukuumadda madaxweyne Biixi ee ku aadan wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland wax weyn iska bedeleen. Tani oo ay toddoba shuruudood oo adag hor dhigtay xukuumadda Soomaaliya inay wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya dib u soo noqdaan mar kale. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.